قدوميها قولها شعبك اللي ما نظر شرفت له مسؤولين تسرسره إيه دولة ده إيه ده ماذا قلب كسي ده بهذا صحافة ده بهذا صحافة ده مرتي شرفتك للدوان إيا دمان شعبك الصوماليات ملك استوي إيا جوغان وحاني دوكو سلامة يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marka hore waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 17kii bishan september 2020ka ina siiyay fursadan qaaliga ah oo aan maanta idinku hor imid sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii ogolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida iyagoo matala dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba mudanayaal imar weyn howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu alla ii idmo markaad kalsoonidiina isiisaan waxaa ka mid ah kow arrimaha amniga labo arrimaha doorashooyinka saddex horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada afar cadaaladda iyo garsoorka shan dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa lix dib u eegista dastuurka toddoba dhab u heshiisiinta in heshiiska dhab loo gaaro siddeed iskaashiga caalamiga ah gabagabadii guddoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursadan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu alla subxaanahu watacaala idmo mudanayaal iyo marwooyin waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya marxaladan uu dalku ku jirana ka gudbisa gaarsiisa fulisana hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu alla idmo kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiina insha allah waad mahadsantihiin waxaan u gudbaynaa